deegaanka Soomaali Galbeed, Somali State, Ogaden Region intaba waa loo yaqaanaa. Waxaa Itoobiya lagu wareejiyay sanadii 1955 shan sano uun ka hor xornimadii Soomaaliya. Wuxuuna ka kooban yahay 11 gobol oo aad u waaweyn. laga soo bilaabo 23 bishii koowaad 1993 ilaa maanta ay taariikhdu tahay May 2020 waxaa deegaanka Soomaalida soo maray 13 madaxweyne marka lagu daro madaxweynaha hadda jooga. 12 madaxweyne ee ka horeeyay Mustafa Maxamed Cumar ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida isla markaana xilliyada kala duwan soo hogaamiyay deegaanka ayaa dhamaantood ay dowladda dhexe ee Itoobiya xilka uga qaaday qaab isku mid ah oo khasab ah, iyadoo xilka qaadista kadibna dhamaantoodba loo taxaabay xabsiga laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horeeyay ilaa kii ugu dambeeyay ee Cabdi Ilay. walow inta la og yahay taariikhda ay madaxweynayaasha qaar ka baxsadeen xarigaasi halka qaarna ay ku dhinteen xabsiyada Itoobiya. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaali Galbeed, magacyadooda, muddada ay xilka hayeen iyo qaabka xukunka looga qaaday. madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Sacdi waa ninkii ugu horeeyay ee madaxweyne ka noqda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, waxaana doortay baarlamaankii deegaankaasi taariikhdu markay ahayd 23 bishii koowaad 1993 kaasi oo xilka looga qaaday si joojoob ah ama qasab ah bishii 11aad 1993 isagoo oo ka baxsaday xarig lala damacsanaa ayuu galay dalka Ingiriiska halkaasi oo uu ku geeriyooday Ilaahay ha u naxariistee sanadii 2007. madaxweyne Xasan Tiro Qalinle waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida isagoo oo xilka hayay muddo sanad ah laga bilaabo sanadii 1993 ilaa Abriil 1994. madaxweyne Qalinle waxaa loo taxaabay xabsiga Addis Ababa kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday Allah ha u naxariistee. madaxweyne Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Qani waa madaxweynihii saddexaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna xilka hayay intii u dhaxaysay Abriil 1994 ilaa 1995. waxaa xilka laga tuuray isaga oo dhammaysan muddo xileedkiisii, isla markaana ciidamada federaalka Itoobiya ayaa u taxaabay xabsi ku yaala magaalada Goday, halkaas oo laga sii daayay sanadkii 2008 isagoo intaasi kadibna isaga cararay guud ahaanba waddanka Itoobiya. madaxweyne Axmed Makaahil Xuseen waa madaxweynihii afaraad ee dowlad deegaanka Soomaalida 1995. madaxweyne Makaahil wuxuu xilka madaxweynenimo hayay muddo 4 bilood iyo badh ah, iyadoo intaasi kadib xilka laga xayuubiyay isla markaana loo taxaabay xabsiga. madaxweyne Ciid Daahir Faarax wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu xilka hayay intii u dhaxaysay Juun 1995 ilaa Oktoobar 1997. isaga kama aysan qaadin dowladda dhexe ee Itoobiya, balse waxaa afgambi ku sameeyay rag uu horkacayay Mahdi Ayuub Guuleed isagoo madaxweyne Ciid Daahir u baxsaday dhanka Hargeysa. kadibna markii uu Itoobiya ku soo laabtay ayaa xabsiga loo taxaabay. muddo markii uu xidhnaa ee la sii daayayna wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. madaxweyne Khadar Macalin Cali wuxuu ahaa madaxweynihii lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna xilka hayay intii u dhaxaysay Oktoobar 1997 ilaa Oktoobar 2000. Khadar markii xilka laga xayuubiyay kadib waxaa loo taxaabay jeel ciqaabeedkii loogu yeeri jiray Jeel Ogaadeen. jeelkan oo la dhisay markii uu madaxweynaha ka ahaa Khadar, iyada oo uu 2 sano ku jiray xabsigaasi kadibna laga sii daayay. madaxweyne Cabdirashiid Duulane wuxuu ahaa madaxweynihii toddobaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu xilka hayay intii u dhaxaysay Oktoobar 2000 ilaa 21 Juulaay 2003. waxaa xilka looga qaaday si qasab ah, iyadoo kalfadhi ay dabada ka riixaysay dowladda dhexe u qabatay xubnihii hoggaanka xisbiga maamulka Soomaalida, kuwaas oo u codeeyay in xilka laga qaado Cabdirashiid. madaxweyne Cabdirashiid wuxuu u socdaalay dalka Ingiriiska
isagoo markii dambena shaqaale ka noqday safaaradda Itoobiya ee dalka Ingiriiska. madaxweyne Cabdi Jibriil wuxuu ahaa madaxweynihii sideedaad ee dowlad-deegaanka Soomaalida wuxuuna xilka hayay intii u dhaxaysay Juulaay 2003 ilaa Oktoobar 2005. madaxweyne Cabdi Jibriil wuxuu xilka hayay isna 2 sano waxaana looga tuuray si la mid ah madaxweynayaashii ka horeeyay balse isaga lama xidhin. madaxweyne Cabdullaahi Xasan Maxamed Lugbuur waxa uu ahaa madaxweynihii sagaalaad ee deegaanka Soomaalida kaas oo xilka hayay intii u dhaxaysay Oktoobar 2005 ilaa November 2008. madaxweyne Cabdullaahi Xasan waxaa xilka looga qaaday kadib markii khilaaf gacan ku rimisa lagu soo dhex tuuray maamulka dowladda Soomaalida kaasi oo 2 garab loogu kala baxay balse garabkii madaxweynaha markii dambe laga itaal roonaaday waxaa loo diyaariyay in la xidho laakiinse wuxuu u baxsaday dalka New Zealand halkaasi oo uu nafta ku aaminay. madaxweyne Daa'uud Maxamed Cali oo lagu naanaysi jiray Daa'uud Axmar inkasta uu asagu diiday hadda oday uu sheegay waa runtii Daa'uud Axmar hadii la yiraahdo la yaab maayo sababtoo ah ninka aftirkiisa waa la garanayaa magacuna waa Daa'uud Maxamed Cali Axmar xagee ka soo galay. waxa uu ahaa madaxweynihii tobnaad ee dowlad-deegaanka Soomaalida soo maray wuxuu hayay xilka intii u dhaxaysay November 2008 ilaa Juulaay 2010. waxaa isna xilka looga xayuubiyay noocii caadada u ahayd maamulka Itoobiya waxaana uu u baxsaday dhanka magaalada Addis Ababa kadib markii uu ka war helay in lagu xidhayo magaalada Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ahaa madaxweynihii 11aad ee dowlad-deegaanka Soomaalida wuxuuna ahaa madaxweynihii ugu xilka dheeraa madaxweynayaashii soo maray dowlad-deegaanka Soomaalida waxaana lagu sheegaa in ay ku qanceen Tigraygu waxayna dadka qaar ku xantaa inuu ahaa ninkii ugu dhaqan xumaa. waxaan nahay Ethiopian waxaana ku faanaynaa inaan Ethiopian nahay waxaan ku faanaynaa inaan Ethiopian nahay Ethiopianimadana aan ku faanaynaa waxaana mahadigu celinaynaa Ilaahay naga dhigay Ethiopia. wuxuu xilka hayay intii u dhaxaysay Juulaay 2010 ilaa Agoost 2018. 14 bishii Agoost 2018 ayaa xilka laga xayuubiyay waxaana xabsiga loo taxaabay 27 bishii Agoost 2018. Axmed Maxamed Cabdi Ilkacase waxa uu ahaa madaxweynihii 12aad ee dowlad-deegaanka Soomaalida kadib markii uu Cabdi Ilay kursiga baneeyay waxaa si ku meel gaar ah madaxweyne loogu magacaabay Ilkacase laakiin wax badan ma uusan haynin.